سلطان إبراهيم جامع سمتر أو كم إذا سلادين تسمالي لان قارهان قبل هذا قلبيت كسمالي لان أي واحد وكه اللي أبارها سامين تكوي شيء قبل هذا قلبيت كسمالي لان وحنا ودت ككسو جد قبل هذا سي يجود هام بسمالي لان وقو باقي إن أي كغيب غاتان أبارها سامي يجي قبل هذا قلبيت كسمالي لان وربحين تور كان واحد بورا مكسو دري وريه إن أحمد ديري علتره سلطان إبراهيم جامع سمتر وامد كم إذا سلادين تدقن كقبل هذا قلبيت كسومالي لان مرو ما أنت شفت شرايط كقبتي هوتيل كهال دور مجال دبورة ما وحو باق ودري بولشة دا كل دقن قبل هذا قلبيت كسومالي لان سو قايب قاتان سما تبعنت يجرمت كه لوج لافدين يو دتك أبارها بحسن يا كل دفتين قبل هذا بريك سومالي لان سلطان إبراهيم أي وحو باق نو ودري قناع ستدا يجود دك أبارها قبل هذا قلبيت كسومالي لان أنا كقايب قات قع عن جيسنا يو قبل هذا بريك Soomaaliland waxaan isagoo arimahaasi ka hadlayaa waxaan u soo jeedinaynaa dhamaanba horta markii ugu horeysay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu dadka abaaruhu ku dhaceen ee bariga Soomaaliland in Ilaahay uu ka soo furto oo raxmaadkiisa gacantiisa Ilaahay uu fidiyo si ay uga baxaan abaarta Ilaahay baa wax ka saari kara marka labaad waxaan usoo jeedinaya dhammaan ba shacabka reer Soomaaliland xukuumadda iyo shacabka in gurmad degdeg ah laga galo dadka abaaruhu ay ku dhaceen walaalaheena ee in bariyahan ba shaashadaha ka daawanay ay xoolihiina ka dhamaadeen biyihiina ay gabaab siino meelaha qaarkood lagu arag waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu isku gurmada marka ay dhibaato jirto maanta waxa la inooga baahan yahay shacabka reer Soomaaliland inaan gurmad degdeg ah sameyno waayo shalayba markii gobollada galbeedka Soomaaliland ay abaaruhu ku dhaceen waad ogeydeen gurmadkii ay xukuumadda iyo shacabka iyo baamiska cid waliba ay fidisay maanta waxaan u sheegannaa oo aan ku guubaabinaynaa shacabka gobollada galbeedka Soomaaliland in ay gurmadkii shalay loo galay gurmadkayga ay galaan maalinba nimbay abaartu haysaa shalay hadii galbeedka loo gurmaday maanta wax waajib inagu ah inaan walaalaheena galbeedka ee abaartu ay ku dhacday inaan u gurmano oo wax la taro ee bariga waxaan leeyahay waxaan u soo jeedinayaa shacabka ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiyay dhammaantoodba in ay gurmad lahaadle u galaan مركز سلطان إبراهيم وحوبا قدري جناستدا إيو حكومة سوماليلاند وحنا وشيغا نانو قبلنو دادوينه انا وحكو قوبابيننا إن اي كاقايب غلان قرمتكا او قدية دي عبارة اي قبلة دا قلبات كرسنا اي هاول غلان سيدي اي مركي وربا هاول غلان قدية اي دبادبا قرمجو اقنا وحن كلا دردار ميا إن اي سيدي اي بريكي دويد ay dadweynaha ugu caawiyeen abaarihii in maantana gurmadkii mid la mid ah ayaa taagan inay gurmadka galaan ayaan ka codsanayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga soo gaadho abaarta dadka walaalaheena Ilaahay ha u soo gurmado raxmaadkiisana Ilaahay ha u liso sidaasaan ka codsanayna waxaan anaguna diyaar u nahay inaanu wixii karaanka iyaga aanu u gudbino waxa jirta in dad badan oo bariga ka yimid ay soo galeen buurahan galbeedka dadweynaha dadkaas ay u yimaadeen waxaan u sheegannaa inay soo dhaweeyaan walaalahood in wax la wixii ay u qaban kareen ay u qabtaan beerahooga xataa inay u fasaxaan maadaama ay abaar hayso qofku abaartu hayso Ilaahay wuxuu u gurmada marka waa in la soo dhaweeyaa la caawiyaa hiil iyo hoola lala garab galaa intaasan igu yeeray Axmed Diriye Ciiltire warbaahinta SBC magaalada Buurama